bilowga wejiga labaad wareegiisa 15-aad ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana wareegan bilowday wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo howl nadaafadeed ka bilowday maktabadda qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdicasiis Duwane Isaaq oo ka hadlay dib u bilowga lagu daahfuray wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa ballan qaaday inay qaban doonaan howl wanaagsan. Waxaa sharaf weyn noo ah in aan maanta daahfurro barnaamijkii isxilqaan wareeggiisii 15-aad ee kaltanka hay-adaha dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 9-aad 2020 ka furmay maktabadda qaranka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa oo daahfuray wareegga labaad ayaa ugu baaqay dhammaan shaqaalaha rayidka dowladda inay labalaabaan hawsha barnaamijka isxilqaan. Maanta waxaan farxad noo ah inaan dib u bilaabayno barnaamijka isxilqaan wejigii labaad wareeggii 15-aad. Sidaa u jeediin, maanta waxaanu ku bilaabaynaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo maanta nasiib u yeelatay inay ay ka qayb gasho wejiga labaad wareegga 15-aad. Horta waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda boostada isgaarsiinta. Aad iyo aad agaasime, runtii u jeedaa shaqaalaha aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo gobolka Banaadir oo iyagana dad oo volunteer ah noo soo diray, gobolka aad u mahadsan yahay. Barnaamijka isxilqaan oo bilowday dalka 24-kii Oktoobar sanadkii 2018 ayaa hakad galay kadib markii Soomaaliya laga helay cudurka coronavirus.